Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan ba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo ku sugan tihiin kuna soo dhawaada barnaamijkeena shad arag oo hadahan oo kale idin ka yimaada shaashada TV ga Star TV todobaadkan iyo barnaamijkeena waa mid ka duwan kuwii aan ku soo qaadan jirnay barnaamijyadeena shad arag ciise gaar ah buuleeyahay todobaadkan barnaamijkeenu waxana aanu ku wareysan doonaa martina inoogu ah wafdi culus oo inoogu yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kuwaasi oo ah iskuulka wax lagu baro ama ay ku bartaan dadka maqalka naafada ka ah ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Soomaaliland wareysi dhinacyo kala duwan taabanaya baanu la yeelan doonaa maamulka iyo macallimiinta iskuulkaasi oo halkan nagula sugan ugu horeyn aan iskiin baro martida barnaamijka oo ugu horeeyo Mustafa oo kamid ah gudida horumarka ee iskuulkaasi oo aan ku soo dhaweyn doono mikrofoonka. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin wa sallallaahu ala nabiyyina Muhammad wa ala Muhammad. Waxaan salaamayaa bahda warbaahinta gaar ahaan TV ga Star oo aan maanta ku faraxsanahay inuu halkan nagu maxsuumo wareys naga qaado. Aan u aragnay inuu yahay TV qaan gaaray maadaama ay wariyeyaashay kamid yihiin dad naafaahi oo maanta anaga nagaba qaadaya waxa weeyaan wareysigii aad baan ugu faraxsanahay anigu in barnaamijka introduction aan ku leeyahay wuxuu u badan doonaa dadkan dhagool intaadan u gelin hordhaca aan siin doontid waxaan mar kale dadka ogeysiinayaa inay nala joogaan macallimiinta kuwaasi oo iyaga laftoodu ah dad kale xadidnaanta awoodeed ee dhanka dhagaha ah marka Mustafa waxaad noo raacaysaa adoona baraya daawadayaashana baraya labadaasi shaqsi ee macallimiinta ah ee halkan nagula sugan runtii halka waxay igula sugan macallimiin dhagoolayaal ah oo uu ka mid yahay Mawliid iyo Cabdiraxmaan waa laba nin oo kasoo baxay maxadka forum ee lagu tababaro macallimiinta dhagoolayaasha labada macallin waxay dhiginayeen muddo ayaa la baraya dhagoolaha waana ku najixin markii dambe waxaan maanta halkan uga mahadnaqayaa markii nimankaasi ay iskuulka ay kasoo qalajiyeen forum waxa lagu yiri waxa shaqala ka noqotaan forum labadii nin waxay go'aansadeen in aanay iskuulka forum shaqala ka noqon maadaama gobolada bariga oo ay Burco ka mid tahay ay ku nool yihiin kumaanka dhagoolayaali inay aqoontii ay Burco ku barteen ay gaarsiiyaan dhagoolayaasha gobolka Togdheer dabeetana ay yimaadeen gobolka Togdheer ay abaabuleen iskuulka dhagoolayaasha ee gobolka Togdheer arday yarna ay heleen sidiina maanta iskuulkii ay gacanta ugu hayaan waxay dadka reer Soomaaliland ku leeyihiin sharaf waxay ku leeyihiin dadka reer Burco abaal waxay ku leeyihiin dadka dhagoolayaasha abaal gooni ah marka labada macallin waa laba macallin ugu qaaliya todoba macallin baa iskuulka dhagal afar baa dhagala oo waxba maqal oo waxa weeyaan dhagala
adiga mudan sharaf bay inay noo tahay inay wareysigan ka qaadno dad gartay inay wixii la geliyay ee la baray dadkoodii ku celiyaan gaar ahaan kuwii la midka ahaa mustafa hordhici yaraa ee koobnaa ee ku saabsanaa iskuulkana inoo gal waa mahadsan tihiin iskuulka dhagoolayaasha soomaaliyeelan markii ugu horreysay waxaa laga furay gobolka awdal oo mahadnaqayna awdal waa aqoonta aabbaha taas markii dambe iftinkii iyo nuurkii ka soo baxay ee aqoonayd waxa uu soo gaaray gobolada togdheer oo anigii imika sheegay dib ugu noormaayo labadeedan macalin baa noo yimid labadii kun iyo labaatanka ayaan labadan macalin oo qol ku jira arday dhagoolayaala ugu dhigaya qol imika intan inagoo aynu fadhina leeg arday afartana ay istul fuushay baan ugu galay dabeetana waxa aan ku uri maxaa idin haysta haddaan hortaaga dib ugu noqdo waxay ka cabanayeen inaan gobolka togdheer macalimiintiisu wax la qaban aqoon-yahankiisu wax la qaban dadka waxbartay waxba la qaban dabeetana aan dheg loo taagin maalinta daba way mutaharaadeen iyagoo mutaharaadaya oo biriishka burca maraya ayaan anigu arkay waan soo dabagalay gobolka yimaadeen waan dhegaystay runtii waxay iskuy soo taagtay ilmo waxay isugu kasoo taagtay inimada yara dhagoolaha iyo ardaydaas waxay ka cabanayeen inanka yara smart dhigta sheekh ibraahim dhigta iskuullada gobolka dhigta waa la ixtiraamaa bas baa la saaraa waalidkii baa ixtiraama bulshadii baa ixtiraanta dowladdii baa ixtiraanta annaga nalama ixtiraamo marka maxay u dhacday in anagana la ixtiraami waayo cabashadoodii baan ka qornay dabeetana anigu waxaan ugu tegay markaa qol ay wax ku dhiganayaan oo kan leeg dabeetana sabuuradda ayay iigu qoreen waana annagoon dhibannahay waana nagu qaldamay madaxweyne nama ixtiraamo macalimiin nama ixtiraanto wasaarad nama ixtiraanto markaan u tagna gobolka wasaaradaha gobolka markaan u tagna waxay nagu yidhaahdeen kuwii dhegaha qabi baanu qaatil ay ka taaganahaye ma inaan yaroo dhagalaa baan oran waxba idin mahayna naga taga saas awgeed runtii dareen bay anigaigu abuurtay dabeetana cabdo ayir iskuul fordadhiif waxaa loogu bixiyey cabdo ayir baa markaa ahaa bara saafka gobolka informationki waan u gudbinay cabdo wuxuu yimi iskuulkii laftiisii buu yimi qolkii buu yimi cabdoone sidii oo kale markoo ay khudbadii u akhriyeen wuu ooyey cabdo haddaynu daawadayaasha u sheegno barasaabkii hore ee gobolka togdheer somaliland inowad markaasaanu deetana waxaanu aasaasnay inaanu iskuulkii hagaajinno inamadii horta aanu meeshii ka saarno iskuul u dhisno reer burca shirinno nidhaahno ardaydani in badan bay nagu dulmaneed aan wax u qabanno wax dhacday markaa inaanu iskuul weyn oo burco ku yaalo aasaasnay basaskii u aasaasnay waxyaalaha aadka iigu xiisaha weyn waxaa ka mid a maalin ka midaba waxay yimi wasiirkii madaxtooyada xirsi xali xaaji xasan waxaanu soo booqday iyagoo xafiis wax ku dhiganaya dabeetana su-aalay weydiiyeen waxay ku yidhahdeen annagu miyaanaan xaqu lahayn inaanu madaxweynaha somaliland la kulanno madaxweynihii ayuu goobtii kula hadlay wuxuu uhi madaxweyne waxayla hadlaya dad araga dhaanaafo ka ah oo jecel inay ku arkaan sideebaymaqalkaa sidee bay suurtagal u tahay wuxuu ku yidhi soo gur gebigooda bay keen lixdan arday bay ahaayeen bas baa lagu soo guray madaxtooyada waxaa loogu qabtay xaflad taariikhiya wax dhacday kuwii buurabana waa la soo guray kuwii hargeysana waa la guray 500 arday dad aan ka yarayn ayaa lagu guray madaxtooyada maalintaa madaxtooyada somaliland waxaa loo xuray dadka araga naafada ama maqalka naafada ka ah xitaa waxay dad kale ay soo gelin sanadkee bay ahayd mustafa ahayd 2015 bilowgiisi 13 bay ahayd 2013 meelahaas ay ahayd dabeetana madaxweynuhu codsi bay ka gudbiyeen waxay ku yidhaahdeen madaxweyne wasiirkaagii lacagta uu ku dul fadhiya oo soomaali ahi waxaanu ka codsanaynaa maadaama ardayda yaree dhagaha qabta lagu guro miisaaniyadda oo iskuulo waaweyn loo sameeyey oo xadaaqiyad leh oo beera leh annaguna waxaanu codsanaynaa in xuquuqdayaasoo kale aanu leenahay lanagu diray miisaaniyadda markaas madaxweynuhu markaasu macalimiinta shaqaa qaar ka mida shaqaale siiyey ee miisaaniyad loo sameeyey dhagoolayaasha burco qurana maahi waxay u noqdeen dhagoolayaasha somaliland o dhan bay fura u noqdeen iskuulladii dhagoolayaasha o dhan bay dowladdu eegtay markaa iskuulkana waa iskuul taariikhiya waxaan intaasaan iyada ku ayaan kaga soo baxayaa waxaan xustay waan doonayaa bulshada reer somaliland u sheego waa maxay faa'iidada qofka yar ee dhagoolahay u waxbarashada ka helay waxaanu garan karnaa aqoonta markad horeba qof kasta oo bini aadan aqoonta uu baahay laakiin qofka dhagoolahi wuu uga baahi badan yahay qofka dhagaha qaba sababta waxay tahay qofka dhagax dhagoolaha marka soomaaliga la baro ashyaa kasta oo arladan yaallo magac leh isagu sibuu u haystaa kirli marka la leeyahay uma yaqaan isagu kirli dhardhaar marka la leeyahay isagu dhardhaar garan maayo
مركل اللي وحكلو هايستا جيل وحكلو هايستا عري وحكلو هايستا أشياء كست أمك عليه وأرلا ندرو تعالى ده نيجي سيا مسكح دي سعيني كدقوله وحكوت ترتمج عسقو يقانو لكن مرك إنا كي وحلا برا أي واحد نقول سعين سومالي قد ندي بلاصي برا كاك اللي بالي هذا كاك جاد اللي هذا كا أرد بالي هذا كا سعد بالي هذا كا إداب بالي هذا كا خلاق بالي هذا سومالي قلفتي سي أي إنا كي دبلو برايا المصطفى وأذا قوة تهتان كهذا حقلو waxaad leedahay in hadalkaga bigadhiis waxa weeye qofka maqalka naafada ka aba uga baahi badan qof ayaa uga baahi badan mid kale waxaalana la kulmay waxa kamida hablo lix toban jiraaba suulka dhigan kara hablaha oo qaan gaara inanta dhagaha qabta inanta dhagaha qabta ee gurigi hooyadeed joogta qaabka loo dhaara qaato waxay hooyadeed uga maqashay dariiq maqal ah dhaar qaadashadii laakin inanta dhagoolaha hooyadeed isfahmayaan qaabka loo dhaara qaato uma sharxi karto لكن ما كاين انت دغولاهي وحبرته وراقبا لو قريا وي اخرسانيسا وحي برانيسا دمان قاب كلو تكدو انت سلااده واجبك وقتيه سلااده كتغيسو وقتيه سوميسو هدي علم يلهته وحا وي وقتي علمهيده وحا ويان اي واجب تاي وحا وي اناني سومين يعني وحاس او دن قرال بي كا سو بخيا ماركا يدا ايا او امبورتسن وخيلها ان دوين ان كا خصم فايده وحا كميدا ايميكا وحي ليين انمدا برعكونو دغولاش حافظه وغارا ima khaahiye meherada uga ara ma sa chees ku soo dirayaan anigu waxaan fadhiyaa laamiga noocaas ah maqaaxida noocaas ah igu kaalay uu imanaya ha in xitaa wada sheekaysigi hablihii dhagoolaha iyo nimadii dhagoolaha wada sheekaysanayaan maxay ku sheekaysanayaan waa maxay waxay ku sheekaysanayaan ma sa chees dirayaa hiblay halkaasan jooga hiblay miis kursina hiblay aan ka ka waran hiblay inaan baan la sheekaysta yaani wax la la wixii nololaha waxay ku dhaxmarayaan een ficilka dhaxmaray wuxuu noqonayaa in ay qoraal isku gudbiyaan marka waa faa'iidooyinka waxbarashadu ay leeyihiin ee ay faa'iido ay u tahay in inaan kan yar ee dhagoolaha aynu waxbarno umada Soomaaliyeed wuxuu sheegayaa inaan u kaano qofka dhagoolaha si ay noloshiisa u saro u waramo marka xitaa idinku waxa keenin kartaan macallimi dhagoolayaal oo dadka wuxuu sheegaa oo sharxa waxyaalaha ku soo gabgabeen waxa kamida midna waxa arkayaan adigoo warbixinaya star power sheegaysa waxa arkayeen madaxweynaha Soomaaliland oo maanta Jabuuti qabtay subax dibay ku weydiinayaa waxa korayaan madaxweynihi uu baxay waxa uu qabtay waa in macallinkiisana oo afka yaqaanaa oo tijaa madaxweynihi Jabuuti uu tagay uu waa kan wafdi baa baxday wasiirka waxbarashada maanta uu hadlayay muxuu ka hadlayay waa inaad u sheegtaa waa inaad tahay wasiirada gala burcan yuus gal caynaba gal xadgunaa gal waad helaysaa marka aqoon far badan bay ka helay waxbarashada aad baad maasan tahay Mustafa faahfaahinta kooban mugaweyn xambaarsan kaasi wuxuu ahaa Mustafa Faarax Cali oo ah gudoomiyaha guddida horumarinta ee iskuulkaasi dadka wax lagu baro dawadayaal hadaan in yar idin xasuusiyo ama aan idin sharaxo walaysigan waxa muhiimadda ugu badan aanu siineynaa labada macallin kuwaasi oo ah macallimiin ama laba shakhsi oo maqalka kale xadidnaan awoodeed iyadoo la isku qabsaday Mustafa naafanimadii oo la sheegay qofka naafada inaan waxba qabsan karin duq qofka naafaba marka waxaan isticmaaleynaa erayga ah xadidnaan awoodeed marka waxaan noo kala turjumi doonaa wareysigan la yeelan doono labadan macallin Ahmed oo isaguna ah gudoomiye ku xigeenka iskuulkaasi waan macsalaameyn doonaa Mustafa isagu aad buu maadsan yahay aad uma santahay dawdiyaal mar kale intiina gadaal ama dib nooga soo biiltay waxaanu bartanka kaga jirnaa wareysi aanu la yeelanayno maamulka iyo macallimiinta iskuulka ay wax ku bartaan dadka maqalka naafada ka ah ee lagu magacaabo Cabdu Axmed Aayar kaasi oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa imika dhinacayga fadhiya Axmed Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ah maamulka xigeenka iskuulkaasi ayaa garabkayga fadhiya Axmed waxaan ku weydiinayaa waxa tahay shakhsi aan lahayn xadidnaan awoodeed oo dhanka dhagaha ama dhugool ahayn waxaadna tahay macallimiinta iskuulkaasi waxaadna taqaanaa fartan ay wax ku fahmaan ama wax ku bartaan ardayda maqalka naafada ka ah maxaa kugu kalifay inaad aqoontaasi barato ama aad ku shaqeysood wax ku barto ardaydaasi aad iyo aad baad mahadsantahay barnaamijkaagan aad baan ugu faraxsanahay runtii su-aashaadii weydiisay ah maxaa kugu kalifay inaad baratid luqadan sign language-ka ama luqada lagula hadlo dadka dhagoolayaasha waxa weyn dadka dhagoolayaasha iyo dadka dhagaha qaba wax different oo dhexeeya ma jiro wax weyn dad wax walba qaban karaa iyagu de maqalka mooyaan maqalkana xagga Ilaahay bay ka timi
marka runtii waa dad aad iyo aad uga firfircoon dadka kale oo ka karti badan oo ka dadnimo wanaagsan oo dadla dhaqan fiican leh marka runtii waxaan jeclaystay haddii ay tahay shaqo iyo haddii ay tahay xasanaad ilaahayba in aan u galo oo aan u barto oo aan u caawiyo si aanana markaa aan ajar iyo abaalba haddii maxaadanay ilaahay xaggiisa lagaga helayo marka qof kastana wuxuu u baahan yahay oo dadkeenna ka mid a in la caawiyo ama indhool ahaado ama dhigool ahaado ama naafo kale physical qof ha ahaado waa dadku waa dadkeennii oo qof kasta in lasoo dhaweeyo oo maxaa hadanay wixii uu qabsan kariyana lala qabto wixii uu qaban kari waayena laga caawiyo waa arrin muhiima runtii dareen fiican baa anigay leedahay inaan luqadda inaan barto aad baad mar kale u mahadsantahay axmedow axmedow waxaad noo kala turjumaanaysaa maanta mawliid iyo cabdiraxmaan wareysigan la yeelan doono oo ah labada macalin ee iskuulkaasi wax ka dhiga midna yahay maamule midna xogan yahay marka waxaan ku horeyn doonaa mawliid marka mawliid su-aashaydii dee adaan ku weydiin doonaa laakiin adaana iga jawaabi doonaa su-aashayduna waxay ku socotaa mawliid mawliid waxaynu weydiinay mawliidow xadidnaantan awoodeed ee dhanka maqalka ah ma waxaad uurkii hooyo kala soo baxdayba ood ku soo dhalatay mise waa wax gadaal kaaga yimi oo dib kaaga dhacay kuri anigu nugulnimada kumaanan dhalan laakiin waan xanuunsaday goormay ahayd waqtigaasi waqti hore waxay ahayd 1994 goobtaad joogtayna halkee bay ahayd waxay ahayd buri waqtigii laga qaxay waddanka meel miya markaan gaadhay ayay ahayd marka kumaanan dhalan laakiin waxaanoo waxaad weydiisaa mawliid markii uu xanuustay dhakhaatiir ma la xidhiiday maxayse dhaheen xanuunka waqti badan baan xanuunsanayay buuli marka waddankana dhakhaatiir ma jirino waaba la yaacayo qax baa lagu jiray mawliidow waxaa jira waxaad sheegtay in waqtigii burburka ama qaxa uu xanuunkani kugu dhacay taasna ay sababtay inaad weydo mid ka mid a lixaadkii ugu muhiimsanaa ee qofka ilaahay uu sameeyo markii ay saasi dhacday sidee buu dareenkaagu noqday qofku markuu ay wax ku dhacaan ama indhaha oo kale ama dhegaha oo kale wuu niyadjabayaa dee kolley dadkii lama mid noqonayo laakiin wuxuu ihi mawliid haddana waa xagga ilaahay wax ka yimi marka wixii xagga ilaahay ka yimaadana dee gorgortan lagama gelinayo waa wax lagu qanacsan yahay ku qanacsanahay buu ihi alxamdulilaah qofka bini aadamka ana waa gaar ahaan islaamnimaduna iimaan bay usii kordhisaa marka aad baan ugu faraxsanahay mawliidow inaad qadarka ilaahay ku qanacsan tahay waan kuusoo laaban doonaa waxaan siin doonaa markiisa cabdiraxmaan maxamed xasan oo ah xogeyaha iskuulkaasi cabdiraxmaan soo dhawow waad mahadsantay ku dhi waan ku dhowahay waxaan ka joogaa dugsiga dhagoolayaasha magaalada burco xogeyana waan ka ahay intaanu iskuulka iyo noo gelin su-aashan saaxiibkaa weydiiyey ayaan adigana ku weydiinayaa maad ku dhalatay maqal la-aanta mise waa wax gadaalkaaga yimi wuxuu yihi markaan jiray laba sannadood ayaan xanuunsaday isla waqtiga mawlid sheegay dagaaladu dhacayeen oo kale ayaa anigana igu dhacday buu yihi markaa meel miyi baan u qaxnay markaa meesha miyiga dhakhtar muu jirin buu yihi marka ay dhakhaatiirtii may jirin markaa ma miyigii baad sii joogtay mise markiiba magaaladiibaa tagtay oo magaalada gashay qoxontiyadii baan usii qabanay buu yihi etoobiya iyo xaggaasaan usii qabanay marka waqti badan baa la xanuunsanaya oo dhigo iyo xanuunayin buu yihi marka miyi baan intii dambana iska joogay kumaansoo noqon wax dhakhtarina maan helin waa tahay cabdiraxmaan maxamed xasan aad baad u mahadsantahay waan kuusoo laaban doonaa sidaa qofka caadiga ah waxau markii la abuuro ee uu koro ee uu kobco ee uu taabo galo waxyaabaha caadiga ah waxaa ka mid a in qofku wax barto cibaadaysto marka mawliidow
وحبرش ما كشيء عدد كشيء الكات كشيء يعني إذا أنا نقول لهم قل ما حسنت يقولي أن مر وربحنا مسنا إلهي آه وحبرش ما أنقلي بور ما كبل عبي توشي قاصر ده صح هل الكات كجارد وحبرش هذا نسکول کی هست؟ ده سکول کی مرکان سوده می‌یه؟ این آرکه باهی دل لقبه. دیگر کی آن کیمی؟ و باهی وین که تل چرتی نسکول لقبه بحنا. این دوتن خونه داده دوتن نسکول کی من ساق پری. مولید و وحشلت این ملکی از حبرتی نسکول کی دمایسی. هر کدک گردی هر کی بوها نسکول که ما استندری میشه ایلا استندری. استندر اید. استندر اید. این وحبرشید من چوچی سمسواد بود تا مولید. ما تعيش مولدين أحبار شدي سي وضع تواد هيل كجاد. إن ملك هذا سمال لام بتشوك تام كوسو تكل سين أحبار شدي إلى هيل تام عدد كجاد ومس مال كلو طلك أتبدي سوا ضد طان الناس. بحي إيه صورة جل كل بع ما حقنا ما حقا بحي كان سان هلون كفايد سنيو. أتبو ما هتسني هاي عن صاحب كيس عبد الرحمن سي سجنا عبد الرحمن أحبار شدي هيل كجادي. سکول کبور ما ساکله این آنها که باحی بکوری استنتر ایت مرکی آنها حکرانی می سکول که من کش خدی خب لعبی بیسم. این مرکه این وحبارش دی مسیوان انساینه مچ عاشی نتیو دتید میشه این هل کاست کوچوچی نیست؟ آوان چاله بود هدن هلا یه وحی عاویه دام ما فرصت چانس من چاله نه. ادیم مولید یا عبد الرحمن اگر مسئولی دین میشه سکول کم با اسکین کلاسیه. وحولي وقتي نشكو كبار مقصود البربراني تأثنا حاجة صن قوة البرناي حاجة صن بدن سوزي تشوني يمكن من دبده ما وده شقيني. سيدو مصطفى قدومي قد هرمان تور بحين ده الكسي يي وحكم يدين معمولين معمول كمعلمين تأسكول كاسي ولبا كلمة أدوا وين بات كهيسان أو ما ده حد يسكول كاسي باتين سكول كا إمي سما علم با دجا طبعا معلم بردی کبودی، این و حال گبره یه لحنین، یه حلوشمن، یه لب دراول، یه لب باس، اشکوک حقوق کوی ل لح کلاس، لکن سیدی کلاس بوقال قیبسی، مساجد بکویالا، این آردهای مکالمه بد فعال داده با کمپه دیسند که سوس عضلات بد کویستی تو مکان قرب دیاره. آردهای ده این مکان دیگه تی سکول کسی تل داده یا این تی سوگوچیان ویلی هبلو. آرده بخوری خوبه لواطن ایا دیگه تگوری کنتم و هبلو و تدوات نیکونه و ویلی. کل با آرده دوی بحثا میکی گلاس کسیتیات که بحث هدنا گار خلو عصب با سوگلا و یاریار عصب با لوسو درا مرکز ساسوسی کل کوسادا بکنی. عبدالرحمن محمد حسن آد بادو مهندسان تای وان کوفر حسن اینان ورایسی کن این لیشو این کایو مامل کایو معلمین تا آد کمیتیهن و حکم نگون تو نا صاحب کیس مولید مولید مامله های سکول که عبدو أحمد آير سؤال شكلا كويدين يا وحوي وحد تايويل أما نين أرقى وحلا يهي ديقها نافكا لردقن كبلشادة سيدي لغير برعو أما قود أهان بلشادو سيدي بيكو لردقن تا إميك وقتي ان دادكو يلاقف سن دادك دوغو لياشا لكن وقتي يهر ويليا بيشرين واحد شرط داد قوایی ادیگو میل هست که من استاد این سقو دوا با نیوینو، لکن عروت هر راکله ایدی با تبدیل قوایان و حد عده
inay caqabadayaan oo deegaankii uu ku yahayba caqabad iyako marka hore caqabadu haysay haddana dadkeenu uma bisla inay caruurta dhiirigeliyaan laakiin qaar baad dadku iskuma jiraan qaar way soo dhaweynayaan qaarna kule way hagardaamiynayaan howlahaas way iska jiraan mawliidow ma jiraa shaqsi ama koox ama dad kugu dhiirigeliya inaad nolosha heerka gaadho ood horumar samayso ood waxbarato family ha noqdaan ama asxaab su-aasha kalan ku weydiinaya mawliido waxa weeye waxaad tidhi dad badan oo dhiirigeliya baa jira waxaa jira magaalada burco iskuulkan aad maamulka ka tihiin magaciisiina xogayaa ka yahay maamul ku-xigeen axmed ka yahay ma iskuulkaa keliyaa jira mise dhowr iskuul baa jira iskuulkaasoo keliya jira ku dhe iskuulkaasoo keliya aba sidii lagu helayba aadkeed buu kuuri oo caqabad badan lagala kulmay oo dee deegaankii caqabad badan kaga timid oo sidii lagu sameeyey aadkeed oo tacab badan la geliyey marka kaas ma hadda jiraa waan kuusoo noqon doonaa mawliid waxaan ku noqon doonaa cabdiraxmaan maxamed xasan xogayaha iskuulka cabdo axmed aayal ee wax ku bartaan dadka maqalka naafada ka ah ee magaalada burco ee xarunta gobolka togdheel cabdiraxmaanow ma dadka reer burco ee maqalka naafada kaaba iskuul wax ka barta mise waxaa jira arday kale oo magaalooyin kale ka timaada oo iskuulkaasi wax ka barata haa buu kuri haa arday fara badan baa imaada miyigay joogaan laakiin iskuulku boarding ma lahaa oo meel la seexda ma lahaa markay wax bartaan way rawaxaan ilaa 12-kooda meelahaasay ka rawaxaan laakiin mustaqbalka haddii loo helo boarding waa suurtagal inay seexdaan caruurtu haddii la helo cid ka caawisa in boardingka loo sameeyo maamulahan kusoo noqon doonaa maamule ma jiraan mase inoo sheegi kartaa cidda iskuulka gacanta ku haysa hadday noqoto cid fan ama qarashaad ku bixisa kabbaa jira dowladda somaliland wasaaradda waxbarashadu samaysay bu kuuri kabkaasaa lagu manage karayaa iskuulka walow aanay dee aanay ku filnayn oo aanay daboolin laakiin haddana waa macalimiinta qaar baa looga soo jaraa oo laga guneeyaa haddii basas ku jabaan oo kale waxbaa laga bixiyaa shidaalada qaar baa laga bixiyaa marka kabka ay dowladdu siiso ayaanu si fiican u manaj karaynaa bukli maamule qofka aan burco joogin ee aan garanayn deegaanka uu ku yaallo iskuulkaasi adoo tilmaamtii siinaya halku ku yaallo bal dadka u sheega iskuulkaas burco meesha uu kaga yaalo iskuulku mid cusub maaha waa mid in badan soo jiray kuuri inta badan dadku waa iska yaqaanaan meeshu ku yaallo haddii aan janiskan uga faa'iidaysto iminka meeshu ku yaalla aan sheegnana wuxuu ku yaallaa jaaliyadda xaafadda la yidhaahdo magaalada burco riiga suudaaniga riiga loo yaqaano ciwaanada iyo nambarada iskuulka waxaad ka heli doontaan tv-gan hadda aan kala hadlayno shaashadiisa waxaa jirta inuu kale oo ay ku qoran ciwaanku baska dhinaciisa inuu ku qoran yahay saasay dadka qaarkood ku gartaan inta badan marka ardayda dhigataa lacag intee la-eg baa laga qaadaa mise yihiin lacag ay iska bixin karaan ardaydaasi haddiiba laga qaado ardayda wixii aan bixin karin dad saboolka waan iska fasaxnaa ilaahay darti waan iska daynaa wixii kale awoodi karaa wax yar baa laga qaadaa oo shidaalka gaariga lagu shasho wax yaroo adigu lagu ilaaliyo
ayun ba lumbal naga kada oo schoolka lagu yara leader kisi waa waayaba yar waa yar lagu qabto laakiin waxa weyn laga ma qaado een mulid maamulaha schoolka waan u soo noqon doonaa Cabdiraxmaan baan madkiisa siin doonaa Cabdiraxmaan saaxiibka boor ma wax ka soo wado barateen een burcad schoolka wada furteen een marka een hamiye kale ma jiraan oo idinku jira ina saaxiibka hormad la sameeyaan haday noqoto in dadkan aad aad wax ugu qabataan waan hayaa kuuri aan fikir badan oo lagu horumarin waana jecelayna horumaran aan Cabdiraxmaanow caqabado badan ba qofka markuu hawl u dhaqaaqo soo wajahda haday noqoto markuu wax baranayo haduu doono markuu shaqeysanayo marka caqabadihii ugu waaweynaa ay ku soo wajahay intaad iskuulka macallinka ahayd aad xogeyaha ka ahayd caqabadihii bal la wadaag bulshada dhibaato kale ma ku jirin dadka wax dhibaato ma jirin waay isaga waxa uu sakhray diwaanin aqoon lagu qoray wuxuu baahdo marka cidda caqabadaha kala kulmaysa waa ardaydi kale ee faraha badnay laakiin dii sawan in aqoon lagu ugu qoranay wuxuu u baahan yahay marka qoraal buu ku gudbinay Cabdiraxmaan waa sheegtay inaanay wax caqabada ku hor istaagin oo aanay kula soo gudboonaan ma jirta badana dadkeena Soomaalida gaar ahaan Somaliland aan dadka waxay sheegaan ama ku maagaan inta uu leeyahay ama aday noqoto inuu ilaa yahay ama marka ma jirtaa dad inay aflagaada ka soo gaadho dadka qaarkood ee waqti hore ay jirtay buriyeen oo imika waxaa hadda laakiin wax dhibaato ma arkay buriyeenka way caadi way la qabsadeen bulshada marka waxaad leedahay imika reer Burcoos fiican bay ula dhaqmaan dadkaas ee markii uu usbaa ma aan yara ay dadku de iskuul kalaan furnay ama aan magaalada mi ay dadku de dhibaato ugu sameen jiray nacay jiray laakiin hadda imka waxba ma jiraan qof kasta saaxiib uu soo dhaweeyeen bulshada aan shaahan iskuul farsanaa oo iskuul sheekaysana dhibaato ma jirto wax dhiba mar aan Cabdiraxmaan oo ma intii nama qalka naafada aba saaxiib ah oo wada socdo oo israaca mise waxa jira asxaab kale oo kuwan caadiga ah oo wada socotaan waa caadi bu kuuri oo wada shakisan karnaa dadka dhagaa qaba iyo dadka kale saymka labadeedaba daanu wada shakisanayno haddii farihiin waa inaan qofka bartaa marka waa la caawin karaa qofkii kale faraha garanaya uu u sheegi karaa wixii dhacay marka Cabdiraxmaan kugu soo laaban doona waan ku faraxsanahay in wareysigan qiimaha badan aan idin la yeesho guud ahaan waftigan culus ee ka socda iskuulka Cabdu Axmed Aayad ee waan ku soo laaban doonaa Cabdiraxmaan Mawlid qofka cusub ee ardayga ah ee doonaya inuu iskuulka wax ka barto marka ilaa intee leeg bay ku qaadanaysaa inuu fartan la qabsado dadka wax lagu baray ee dadka bilaadanka maskaxdooda kala duwan tahay qaarba in bay ku baran karaan marka sida dadka caadiga ah kala iyagu dhagaa qaba ayu kala maskaxdigi ay dadkana lamid yihiin marka laba sano ee ciyaalka yar ilaa laba sano saddex sano meelaha bay kula qabsan karaan iskuulka oo ay ku keenin karaan farta difficult qaar degdeg wax u qabsan karaan way jiraan oo ku baran kara laakiin haddaba way jiraan caruur aan in badan joogtay oo hadana ay ku adagtay fahanku waayo wax laga yaabaa inay ku dhasheen oo magarsa xagga laabto kale dadkii dhigulayaashu waxa u qaybsan yihiin laba nooc qaar waa heerin hadalka ka soo baxaya oo ay hadli karaan oo xagga laabta u furan qaarna laabta ka xiran marka hadii goor dadka laabtoodu furan tahay ee libis reading-ka eeganayaan iyo dibnaha marka kuwaasi waxay sameynayaan markiiba way fahmiyeen laakiin qofka marka laabta xiranta oo kale qor wax uu fahmi maayo waa in lagu calaaliyo sanad badan marka waxa waqti dheer baad leedahay qaadanaya qofkan ay laabta u furnay ha saas u kuda aad baad u mahadsantahay Mawlid su'aale
قفك وحن قلنا إن وحمقلية أو كله عادية أما وحركية وحصمية وحياب بدن وعدين قطه إنه كبد عياره إنه أرض سمية إنه جمع سمية حيابها سو كلام سمية سا وحول بو سمين كرا أن أرقب حيا مقلك كليا وحماك مقن مقلك وماك مقن لك وحا كالورد مقابن كرا قفكم إمك سو خلاص سمعت وأنا أنا جو خلاص سمعت بنا هيستوى كلي وأنا كل هذي كرا عادي أتكي ما إمك يقول شو ترجع ها سمعت بنا هيستوى كلي مركا إلى أنت سنة سمعت ده سمع ليسي إن وقت يركب إلى بلا إن هذا استعمالي marka hore waan ka duwanaasan laakiin hada telefoonka xataa waan ku hadli karaa kuli waa caadi dhibaato iga ma xidna wax wadi wadiin kartaa ba kuli anigu tijmaalaan waan maqli karaa ba caadi akhyaartaanu jecel lahay ee hawada naga daawanaysay halka aad nagala socotaan aad naga daawanaysaana waa shaashada استال تي في قار أهم برنامج كا شيد أرق ونسع سيني يعني قو محمد موسى شامع هالدور وحينو قيبه قدام بيي ورئيس كان لي لنا يي معلمين تا يوم مامل كا إسكول كا عبدو أحمد أير أو إسكول أي وحكو برتان تد كا مقال كا نافذ كا إما قال ذا برعو إحرن تا جوال كا تقدر يجود أهان جوال ذا سومالي دو أي دكتور سؤال شأن ويدينا يا أحمد أو أحمد وحوها شخص كي نوكلة تلجمان يي لوضع معلين سكول كاسي أحمد سيدو كلا وقف فهم يا فرطن أما لوقتن أي كوة هدلان تدك مقل كان نافضة كا وحن كو ويدينا يا أن سيدي بادو أركتا أن مسيت هاي وملكي كو قريسي أو كوريستو قف إساق اللفتي سوا قف لي حددنا اودد اني شخصيا بس كهدليه سيده بعد عبد الرحمن واركتا ان كو ولايستو اني كو لميد اه او كميد بهد النافذه شوف وين رنتي واحده باتك ما جرتو ان مسكحد انه وعادي أما دولة هذا أما دولة هذا أما مثل هذا واسكوميدون ترى إنك يكون سمعنا إيشو فيلم كي قعد بفعل رنتي قعد بنو فرح صناعي مركرة فيلم كي جوح ما أجري وقتي ظهره لكن إما كمرك مارك دين وحبرتي أو كلا أديكنا كلام قارك دين الدورية تاي وحون كمان كنا شخص كردي ما يعني قعد بنو فرح صناعي نقولنا إن عبد الرحمن أو فحن محمد حسن سؤال شه طلّا مدهتان كويتي يوم مولده هذا أنا ما هي كوسا ما ينسى أما ترى إنه رأي أبي كوي على نسا هل كي كوريسان لها قف عادية أما قف أباهية أم هين نافع هين هذا يقول قف نافع أو مقل كان نافع كأو ما حد لي ميسا ما أنت أنا كوريسان يا محمد هالدورة أو قف ديسيبل aad baad mahadsantahay waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena sheed arag een su'aasha aan ku idinay waxa weeye ma jiltaa fariin ama maqaal ama dambaal aad u dirayso qaybaha kala duwan ee bulshada haday noqoto dawladda oo urada dadkan daneeya inay caawiyaan ama wax talaan printa weyn waxa weeye aan dawladda iyo bulshada u sheegay horta dadkan naafada xuquuq u leeyeen dadkan
sidii looga caawin lahaa inay xirfadlayaal noqdaan mustaqbalka iyo mustaqbalkana loo sugo ku xiraan. Marka hadda warda waxaan u sheegi lahaa dadka naafada in loo sameeyo xirfad ay wax ku bartaan, mustaqbalkana ay xirfadooda kala soo shaqeystaan. Sida ay ku shaqeysan lahaa xirfadooda, qof kastaba xirfad buu leeyahay, laakiin tusaale qofka dhagaal wuxuu baahan yahay xirfad buu baahan yahay, qofka curyaankana wuxuu baahan yahay tusaale xirfad gaar buu baahan yahay, tusaale ama wariyenimo ama wuxuu fadhi ku shaqeynayo tusaale ahaan xafiiska ka shaqeyn kartaa tusaale ahaan. Laakiin waxaynu ka duwanahay qaybta indhoolayaasha, aad baynu ka duwanahay iyo qaybta maskaxda ka duwanahay. Laakiin wax caqabado weyn ma jirto qaybta indhoolayaasha ama qaybta curyaamanta, wax dhibaato weyn ma jirto. Laakiin dowladda aad iyo aad baan uga codsanayaa in xifrad loo sameeyo xifrad, bulshadana waxaan jecelahay inay soo dhaweeyaan oo ay xafiisyada ku soo dhaweeyaan oo ay shaqooyinka wax ka siiyaan, ayaanu iyagana ka codsan lahayn. fadliintii waxaa qaatay Mawliid, laakiin waxaan siinayaa isagana Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, ma jira cidad halka ugu mahadnaqayso oo wax talta ama kaalmo ka geysatay iskuulkiina? Dowladda Soomaaliland baan mahadcelinayaa wey. Dhammaan dowladda oo dhan waaxyaheeda kala duwan, aad iyo aad baa ugu mahadsantay dowladda oo dee wax fiicanna la qabatay. Laakiin wasaaradda caafimaadka oo kale, waxaan u baahanahay caafimaadka oo kale in waxna lagala qabto. Dee hay-adaha iyo qolooyinka caddaanka ama dhakhaatiirta caalamiga dhagaha ku shaqala oo kale, haddii marmarimo lahaayeen oo kale way eegi lahaayeen. Marka kolley taasna waan codsan lahaa buu yidhi Cabdiraxmaanow. Ma jirtaa adoo fursadan ka faa'iidaysanaya cid aad salaamayso, hadii ehelkii noqoto iyo reer Burco iyo iskuulkii iyo ardaydiiba? Dhammaan intii muuqayga dee wejigeyga garanaysa buuri asxaabtii reer Burco oo dhan waxaan salaamayaa dadkan macaamilada ahayn iyo qoyskayga iyo xaafaddii dhan waan salaamayaa, iyo ardaydiiba waan salaamayaa. All of them meel kastoo joogaan waxaa kaloon salaamayaa saaxiibadaydii magaalooyinka kale joogay ee wejigeyga yaqaanay, sida magaalada Booramo oo kale, Hargeysa, Soomaaliland guud ahaan. Cintii wejigeyga garanaysa asxaabtii oo dhan waan salaamaya. Haddaan kula kafto Cabdiraxmaanow, waxaa jirta qofka bini aadanka wuxuu sameeyaa dadeenna kala duwan, hadday noqoto arrimaha aan su-aashaydu biyodhiceedu waxa weeye, haddii xagga hasaawaha iyo jacaylka sidee baa isku tihiin? Caruurba baan leeyahay bide xaas ba hadday joogo. Imisa caruur aad leedahay? Saddex caruur bay joogo. Imisa wiilala, imisa gabdhaa? Saddexda hablo, saddexduba waa hablo. Maasha Allah. Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa baan salaameynaa. Waan salaameynaa, wanaagsan. Hortaan qof qaar salaamaya, laakiin salaam guud baan diraya saxaabtayda, fahamkayga, dadkan mucaamilkana dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan kalaan aad iyo aad salaamayaa guddiga iskuulkayga, waxaan salaamayaa asxaabtayda gaarka ah, waxaan salaamayaa dadka fahmiga, waxaan salaamayaa idinka oo istaaratifiya dhammaantiina, waana idinka mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas ugu cadaalad darro marka gadii aan sameeyey inaan labadaba fursad siiyo. Shaqsiga abaalka weyn barnaamijka ku lahaa ee aan la-aantii barnaamijka suuro galeen aanu socdeen, Axmed oo ah maamulka ku-xigeenka iskuulka, Axmed Cabdiraxmaan Ismaaciil magaciisa oo saddexaadna haddaan ku daro, Cabdiraxmaan ehelkii, asxaabtii iyo bulshada aad salaamayso, haddaad kusoo dhawaato. Aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaan aada u salaamayaa, aan aada ugu faraxsanahay. Kow, horta adigan ku salaamayaa oo barnaamijka nagu soo dhaweeyey, waanan ku faraxsanahay. Waxaan salaamayaa labadan inan oo hor fadhiya oon saaxiibadeeda aadka u jeclahay ay u qaaliya. Marka xigtan waxaan salaamayaa qoyskaygii, hooyaday, aabahay, asxaabtii iyo inta guud ahaan inta muuqaygiiyo magacaygaba garanaysa waan salaamayaa meel kastoo daafaha dunida ka joogaan. Aada buu mahadsan yahay dawadayaal. Waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka Sheed Arag oo idinka imanayay istuudiyaha koowaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa.
barnaamijku waxa uu mahadnaqaya martida barnaamijka oo ugu horeeya Mustafa Faarax Cali oo ah gudoomiyaha ama gudida horumarka iskuulka aynu ka soo hadlaynay maanta oo dhan Cabdu Axmed Aayar kaasi oo ah iskuul ay wax ku bartaan dadka maqalka naafada ka ah waxa kale oo aan u mahadnaqayaa oo hadalka ugu dambeeyay iminka hadlayay gudoomiye ku xigeenka waxaan leeyahay maamul ku xigeenka iskuulkaasi Axmed Cabdiraxmaan Ismaaciil sidoo kale Mawliid Xasan Cabdullaahi oo ah maamulaha dugsigaasi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo ah maamul ku xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo ah xukuumiyaha iskuulkaasi dadku ay wax ku bartaan maqalka naafada ka ah aad baad u mahadsantiin Allah idin sharfo fursadaas aad siiyeen Star TV waxa kale oo mudan oo mahadsan agaasimaha Star TV Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo qayb weyn ku lahaa barnaamijkan sidoo kale waxaa mudan oo maamuus leh Maxamed Cali Saalax Maax injineerka TV-ga oo barnaamijkan dhisay habeeyey farsameeyey iyo barbaarta Star TV oo ka mid ah Cabdishiid Cadceed iyo Xamse Awowe oo qayb weyn iyaguna barnaamijka ka ahaa barnaamijkan iyo ku lamida inta aan daawadayaal mar labaad hawada ku kulmi doono dhankayaga waxaan ku dhaafeynaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.